كله وعنا ونعكسن إذا أنتم بخيار تأوذا نقل حديد إيميل كاستي ودوني ذاك جوكتان ومركلا يحبين تاني فاقدا دا وحنا دا وضي البرامج كينا اندير دا كوساري دونا ور حساسية ونقصو غارة يا إيتوبيا دولة ديغان كصومالي دا إيو قودان بدل كصومالي يقضو بلاد كو مغلي دون تانا وحا كمي دا دولة دي إيتوبيا تاقر تي غرب كي لورنجري واتي بيالف اوهو غامنا يغي تاجو ريدا وعينا كو تلمان تي غرب كلاين اي فتقال لأ يو ديباتا اي كو هيا نقبيهان بدل كي إيتوبيا ريتريا يا اللا تلماما يا إيناي غرب سين دون تو غرب كالي اي gabrazion yodo ciidamo fara badan lagu soo daabulayo deegaanka tigreega dagaaladii ugu dambeeyay ee ugu cuslaaya ka socda deegaanka amxarada taasi waa ay guulo waaweyn ka sheeganayaan ciidamada xooga gafaan ee doonaya gabi ahaanba inay ka xorayaan ciidamada militaryga ee dalkaas Ethiopia guud ahaanba deegaanka amxarada aglooda wadiyal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa madaxweynihii hore ama madaxweynaha ku xigeenkii hore ee Puntland Mr. Abiy ayaa sheegay in ay taageero la hadlayeen doonaan hadii ay dagaalamayaan aan idaahdee dadka dawlad deegaanka Soomaalida wuxuuna sheegay in Ethiopia aysan damaceed u ahayn mid loo dulqaadan karo dhanka kalena waxa uu kala tilmaamay in Ethiopia ay 10 meelood u kala fadhido waxa walaac ka muujiyay xaaladda Ethiopia ee walaacsan iyo waliba qoomiyadaha haatan ka biyadiida nidaamka oromizimka ee ka jira dalkaas Ethiopia madaxweynaha dalka Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud ayaa gaaray ambaba uu kicii timay dhanka iyo balli doogle oo lagu tababarayo ciidamada gaara dhanka kale mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa ku tilmaamay in ciidamadaasi ay yihiin ciidamo beeleed oo gaar asaga uu tababartay uu ku doonayo inuu ku boobo doorashada 2026-ka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaan ka hadlin gabi ahaanba diidada maamulada ay diidayaan iyadoo mucaaradka gabi ahaanba ay ku tilmaamayaan inuu abuurayo qalalaas siyaasadeed iyo gabi ahaanba inay Soomaalidu si kala fogaato qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaan u daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena waxana barnaamijkii la qaada dhigi doonaa ninka inta badan ka faalooda xaaladii ugu dambeeyay ee dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba mandiqada geeska Afrika ee Dr. Shilow soo dhawow waa dhow ay saaxiib Dr. Shidow aan kugu yara bilaabo kolay aan ka yar hormar nimankii TPLF looran juray horta xaaladu meel xun bay ka taagan tahay xaaladu meel xun ayay ka taagan tahay ninkii geetaa jureed ahaa waxaan ogeyn inuu ma garanaysay uu ka biyadiiday ama qoladan gabadha qaadista inuu ka biyadiiday Eritreana inta badan badde gobolka Tigreega waayadan ba ku dhex jirtay oo si dadban iyo si hoose ugu dhex jirtay dawladda Ethiopia waraaqad ba iska soo jirto waxay tiri qaybta Gabrazion waxyaabaha ay ku dhaqaaqayaan waxyaaba sharci darro ah waxayna garab siiyeen Keita Jureda waan gartay hub urursi ugu balaanaba wuxuu ka taagan yahay maqale iyo deegaanadaas oo ninkii hub qaaday dhahay Keita Jureda hub urursaday Ethiopian waxay leedahay adigu hadda qac ka siiso inta yar ciidamada kula joogana way ku garabsiin anaguna diyaaradaha iyo wax la kulmi soo daadineyna korar ka soo daadineyna xaaladu meeshii ugu cuslayd ayay maraysaa nimankan kale ee military ee TDF loo jiray ee TPLFna waxa weeyaan waxay la safteen Gabrazion bay la safteen waxay leeyihiin sidaadaba ninkari waxa waa warin farqala la taabtaan bay leeyihiin ha waa farqala la leeyihiin mid kale Abiy Ahmed wuxuu doonayaa baa gabi ahaanba inuu la wareego deegaanka maxaan ku dhahay Tigreega inuu la wareego oo si deegaanada kale gacanta ugu dhigo waxa kale oo la tilmaamayaa in ay ka biyadiideen barnaamijkii federalism-ka ahaa uu ku dhawaaqay madaxweynaha cusub Masar Takase ee uu leeyahay ee maamuladan qabiilaysan waan ka guureyna Ethiopia waxay u hayatay dhanka hadii ebehe ku sama ogol yahay dhanka waxay u hayatay ee diktatooriyadii u hayatay iyo in magaranaysa Ethiopia aan dhinac dib loogu soo celiyo waxa ka soo baxaya Ethiopia revolution iyo qeyladaan iyo isqabanwa iyo ismaandiin iyo waxa weeye inta heer xubaysoo dib ka soo baxay ka soo socota Tigray waxay dadku saadaalinayaan 10 bari gudood hadayna dagaal qaadin ya in ayaga dagaal lagu qaadi doono hadana ayu dagaal haday 10 bari dagaal qaadin xal mid ka faaloonayay oo xabashi wuxuu leeyahay hadii ayagu ayna dagaal soo qaadin dawladda dagaal ku qaadi buli meeshood ku weerari sababtoo ah Gabrazion gabi ahaanba hadda ka hor cilaaqaadku ugu jaray meesha ninkii lagu ilaalinayeen wuxuu ahaa baa layidhi Keita Jureda wax laga sugay Keita Jureda gacanta ka taagtay warqadii ugu dambeysay dawladda federaalka u diro wuxuu dhacay waxba gacanta iguma jiraan waxba hee gacanta iguma jiraan haddaba waxa la yidhi bayaanka ay dawladda hadda soo saartay ee ah
anagu waxaanu taageersan oo garab taaganahay keedaajo reeda sidoo kale ay ku cambaareeyaan ee maxaan gudaha gabadhiin ku cambaareeyeen waa warqad digniin ah oo dagaal lagu eelaaminayo hey dagaal hey lagu eelaaminayo waxay kala hada wararku sheegayaan soo hada koor ee TPLF tu weerar mayna qaad ha oo ciidamada xariirada intee weerareen mayna ka qabsan waxa la wixii taangiye u baha maanta waxa la rabaa xariiraha militaryga ee TPLF ta inay dawladu weerarto hay oo ayadu ku bilowday inta lagu bilaabo hay Itoobiya horta halkaas imaraysa hay waxaana arintan baasiinka ku sii shubay markii golaha federation-ka dalka Itoobiya laga sheegay in Itoobiya ayna ku dhaqmi karin federalism oo laga guuray hay nimanka tikreeg ah arrinkaas gabi ahaanba waxa la dhaabiye wuxuu soo waday iyo wabigiya weyn wuxuu soo wadaa weyn hadaba maanta maadaama shucuubta dalka Itoobiya ku kacsan yihiin anagu waa inaan ku kacno si bisbaasiin dagaal may qaadaan waa tala sheegaya badii 10 kan brief oo dadku soo hay shidow hadayna wayna dagaal qaadan nimankii la oran jiray tikreeg wadayna dagaal qaadan iyaga dagaal lagu qaadan waan gartay iyaga he dagaal lagu qaadan yaa dagaal lagu qaadan xaalad horta halkaas ay maraysaa madaxdi dawlad deegaanada waa tii la shiriyay ee madaxweynu safuu ku jiray toos waxa loogu sheegay in dawladda maamulkeeda ay ka mid yihiin EPP da laakiin wax federalism leh oo sujiir doono laga guuri doono tabtaas loo sheegay waan gartay tabta ayaa loogu sheegay meel alaala meel ay wax bilaabay garanay wax ka bilaabay iyo meel wax geeyaan way garanay hadda qaarba waxa laga sheegay ilaahay uma tikreega dagaal bilaaba ay hoos ka duceeyni ay hoos ka duceeyni ilaahay uu dagaal bilaabay ma tikreega dagaal bilaaba hadii uu yimaado waxa la leeyahay federalism haduu yimaado dawlad deegaan waxa la dhahay uu ku daayay meesha number 1 Itoobiya ay u dhardhiganayso ilaahay federalism kan ka taxalusayna oo waxaan qabaail bukeen wax badan lagu soo dhuntay meesha loo dalayay waa Soomaalida waa dawlad deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa uu ogyahay maamulkiisa waan gartay madaxweyne Mustafa uu ogyahay iyo maamulkiisa ogyahay hadii federalism ka laga guruxo meesha uu yaalaa waayo oromo hadda loo taaglaa yahay shido waan gartay oromo ayaa loo taaglaa yahay hadii marka oromo ay federalism ka laga guuro waxa wayan 2 milyan ba waxa la soo dajinay ee gobolka Shabeelle oo la dhigi ka faa'iideysta milyan waxa la dajinay bankii qurxay bankii qurxay ayaa la dajinay oo biyo gelinta looga sameeyay ayaa la dhigi tabcada xaaladu horta marka way adag tahay waxa kaloo rabaa iyadan inaan kuugu daro ninkii amey ahaa uu hadlay ay waa madaxweynihii hore danjiraha danjiraha dawladdu maxaa u cablaa farmaajo iyo danjiraha safarka Itoobiya sabah aad ula socdaaba waa laga bedelay hadda aad nin ula socday buu ahaa aad ula socday xaaladda Itoobiya aad ula socdaa ninkaas wuxuu yiri waagii hore horta reexa tuma halgankii oo alif way taageeri jirtay horta waa ruti nimanka qalasiyada niman rag ahaa waan gartay niman raga ayahay waxa weeye markii uu laga yimaado maxaan ku dhahay wada dhalashada guud markii laga yimaado roodka iyo waxa ma yahay baalka markii laga yimaadana iyagu ogaadeenka iyo dadkan isku hooyaba dhashayba iyo rubahanta dadku soo ma yaqaanaan isku naas ayay ahaan jireen ayay nuugeen baa la dhahay marka way iska xigaan daaroodka kale waan gartay daaroodka kale way iska xigaan waa maamulka kaliya iyo deegaanada kaliya ee wari qof laga soo dhiibin baa haddii halkan gaar socday waan gartay deegaankooda hal ruux laga qabay waligood waan gartay socod gartay ma waligood beerku waxay ahaayeen heer halgamaa bay iska ahaayeen mugti waa heer halgan bay ahaayeen waa heer halgan way heer halgan si kale waa loo dhaliili karaa laakiin gaal jacayl iyo xaq ayay waligood looguma iimanin waan gartay marka wuxuu u dhacay Itoobiya waxyaabaha ay wado waa wax ka taqallusay buur gabi ahaanba dawlad deegaanka Soomaalida iyo mustaqbalka ummada Soomaaliyeed oo idin iska soo jeeda yey Itoobiya ka soo jeeda waan gartay hadaan yacla iska dhihina ummada Soomaaliyeed la arki mahayo kulli haddii sheekh baab u fudaynaye oo ummada Soomaaliyeed si kala qaybinaye laakiin amey madaxweyne ku xogeenki hore ee Puntland horta taas u yiri waan gartay wuxuu yiri hadii ay Itoobiya xiyaamaha wada joojin weydo dawlad deegaanka Soomaalida haddii ay iyagu isxoreynayaan oo xornimo ay ka bilaabaan toos baan u taageerinaa marka horta geeska Afrika waxba ka soo saragle Soomaaliya wax badan ayaa ka soo saragle waan gartay sideedaba
الصومالي ومركز تسيف يرسو دتبا وحي رادين يعني نبات كودي برواقة دم بصوب بصوب حلا وحبضنا سيو ونكسنا دي رادين يعني والأدوك ما أنت أنت هاجنا وزمن آخر إنه سيوح مع ذم ويان ما صوف عناني ما هي ما صوف عناني هذا في رتوصالة ربنا كسيو وطن كي مريكان الأوجي قحبوا باللعب ولا قحية مريكان ولا قحية إلى يأفر قبل إلى يأفر قبل يا لا قحية أي حنا ملاين يا قبل كوباد إنه فلور ذي إنه يه إنه فلور ذي فلور ذي هن يا شعلة هي قحاس بحاس سببي وحاس سببي دوفانه أو قول جود لا أكيم بل ودوفان وحالي لي مركي وحجابها دوفان تيو لوق يا صوت طبيلة هن يخربوك كان طبيلة هوتها هل ميت أو هراء أيه ودلك مريكا كان عادي بالي ملايين روح بعنا كل ما ت تاني وسكن تاني وقتين اللي بدل عليه. وين قلت؟ وحالقة قحية أفر استيد أو قبل أو ذلك أمريكا إن كان لقى قحية. هي. وحال اللجوء اللجوء وحال اللجوء ياسا هي هبين تنبه. وحى قبل لما ينسو قرن. وين قلت؟ كارمه الشرال كالحرة. هي. مال والبا يا يا الحرة. وين قلت؟ مال والبا. أي الحرة. أي الحرة. هي. بابور تو وشام سان كذا سوحيا. هي. مال بكور بس أسبوع كور. وحال سوق عي ضبيل بسوق على. هي. dad farbadan oo laba boqol oo ruux ku dhaw ayaa ba ku dhintay roobki iyo dhalihi hadda waa wax yar hadda wax yar weey in yaro dabeyl soo kale yaro dabeyl soo kale taa way sii sheegayno awl hore waxay dhahayn dabayshaasi iyo roobkaasi dabeyl bay wataan laakiin wax si weyn ma haleen laakiin dadku waa taxadaraan tiiba waxa ku dhintay dad gaaray laba boqol oo ruux marka ma muslimiinta iyo ducadoodiiba ma falastiin maxaa ku dhahabaarkoodiiba dabayshani waxay ku socotaa xawaaraha ay jareyso inaba caadi ma halin waan gartay intaas oo kilometir bay saacadii ba jareysa hay intaas oo kilometir ay saacadii jareysa ay saacadii jareysa hay baabuurta dheereeyay ka bixi karaan waan gartay badda ka soo kacday hay badda ay ka soo kacday ay ka soo kacday hay waxaan la yiri qiyaasta hadda la qiyaasayo markii la qiyaasay ee waxyaabahan ma dabaylaha iyo duufanada lagu qiyaaso hal mar oo hore mareekanka taro kala soo martay waan gartay tan laba haday mareekanka ku dhufato ila afar gobol bay ku dhufanayso gaari saabaali hay hadda kumanaan hadayna malaayiin gaarinba kumanaan dad ku dhimanaya wax iyo loobi doona ina way waxaan oga gool leeyahay maanta dunida aan joogno Soomaalidu iskuma duubna ma midaysna ma midaysna siyaasi baan akhri waxa shaqo ka yahay siyaasi waxa shaqo ka yahay akhri waxa shaqo ka yahay ayaa akhri bashido waan gartay marka dunida intay soo wanaagsanaato ilaah wuu wanaajin karaa laakiin hadda ifafalaha muuqda dunida intay soo wanaagsanaato barwaaqi iyo nolol iyo wixii uma muuqato geeska afrika waan gartay geeska afrika waxaad moodaa inay ka dhici doonto kala gici kordumi inay ka dhici doonto nimankii masaarida ahaana waxay soo bandhigeen hub iyo dhoola tus military oo waayadanba afrika wax sameeyay aan jirinba hadda afrikaba wax sameeyay ma jirtaa dhoola tuskaas waxay soo bandhigtay hubkii lug leerka umbayna soo bandhigay qombolo durriye waxay dhigireen umbayna soo bandhigay laakiin hub maanta dunida laga isticmaalaa qaarkood meelaha wadamada qaarkood ba wadamo yar oo fatar fara ku tirisa ayaa ka tirsan baa hubka soo bandhigay Itoobiya walaac weyn ma ka muujisa Itoobiya walaac badan ka muujisa Xasan Sheekh Baledoglo booqday ayuu booqday ciidamaa lagu tababarayaa ciidamaas waxa la 190 ciidamo Soomaaliyeed maaha maxayin waa ciidamo asaga u gaar ah وبيش ذا هي وعيدا مو لوغو تلاقلي إن دورشة ذا صوص عطو وكدعه وانقرت دورشة صوص عطو إن كدعه وكدعه هي ويان وانقرت إيه عرفت هالسنة سي أكو سورة قلي لما قرناي لما قرناي هي لكن إني إن سورة قلينا أي آد ومقطع هي أرت حاسة شيخ محمود هدوس الأجانب تأيو ذكر مقرر ساي سومالية تاجرة ee mareekanka iyo midowga yurub iyo qoliyaha haduu san u jilicsaneen ama qoliyahaas uu u dhagan nugleen ilaa awl horeen qoraxa sheekh maxamed waa fulayo ajnabi uu jilicsaneen wadanka meel fog buu ka tuuri laha waan gaas meel fog ayuu ka tuuri laha nin hal adag ma oo ajnabiga uu adag ma taa farmaajka kaga ficna waan gaas haga ajnabiga farmaajka kaga ficna haga uu adadkaanta iyo kala fogeynta iyo ku dhaganida maxaan ku dhadhanka Soomaalidana waxa ku adag maxaan ku dhahaa Xasan Sheekh Maxamed hay Xasan Sheekh Maxamed ayaa ku dhaganida iyo loo geynta iyo loo joojin mahayo iyo kala geynta xagga Soomaalida inuu socodkooda dhageysanay waxa ku adag Xasan Sheekh Maxamed xagga ajnabiga iyo iska celintoodana
ياه وحكوا هذا الفرناتشو مركز نك إذا مو تبى برتاي إذا ما لا أو تبى برتاي حدونا يا إنه كله هذه بيكوس بقول يا هاي دور الشدة سوسة على الله بدو كل يلحق لعتك دور الشدة سي أي أسرة قلنا إلهي بقرنا يا خوتي وين قرت سي أسرة قلي إلهي بهرت قرنا يا وحكلوا له يري وحكلوا أوجاني سا إما لما واحد إما قشعي ومدى الصوماليين هذا بلو فرس ومدى الصوماليين وين قرت ومدى الصوماليين إب أركي سالي وان قرتي ومدى الصوماليين أركيسو من رأس كبور إلى رأس عصير وحقب يا هذا أضحي على بشر وان قرتي وح يا أبورا سياسي سياسي بأبورا وان قرتي ومدى الصوماليين بان بدي بقى شيء اسمه دي دنا هي تصالح كسينا هي مالك الشلي نعم بقى مكرفون كا واضح قاعد من قلنا المقدس وان قرتي وماله هي مكان المكرم يلا لا سلا يستعين يلا يستعين هي حاسس شيخ يدور دي سي يوم دكرسي سادو أرتاب الجول نندا ليرا أيها وحولي one day كومتا شرما يا حسن شيخ one day أحمد مدوبنا همبليا نقدر أيام هي سعيد دني يا أحمد مدوبنا يا لفتة قرينا وحقو باقي أيام إليه الشيان وين قلت نين أضيع أنا مالك كونفور دون واحد وماشي تاجنا سوبودي يا سوبودي هي وحولي بلو في ساقو كبل لعبي مقال كاس قف والبوفير كرا وحولي قف معمول قبلاتي هذا تاجر سن قف معمول قبلاتي هذا تاجر سن مقدشة ما تشوقي دور مچوگیدار ویل کی با کس بودی نیک آدیگه ویل کس بوده دادن ویل کی با سو بودی مسلم داره برو مایا اینو وحود دم عشود فرد او بود آدیگه حنکه ایل که اتچه بود اینو مل بخه گر عودم آدیال یه رکلا کوه بسدی کل علی ها آنا معمول آنجا معمول قبلی داد تاجرسن مقدسین اتچوگن افکر حبت که اقلی نکن ای دلی بعد های آدیو وانگی وحصو مالک لگی و آدیو کلا قرن که هی اونو کلا لت هاگر اونو کلا لت هاگر هی أضيق عسي مخل دنا، أضيق عسي مخل دنا، خلط كياله حسب الشيخ حسب بابري حسب بابري حسب بكاركين حسب بكاركين، أضيق خلط كملها، هدي سياسة وأولي هم ده الصومالي دوا ولا على، وحبك كلامه وحبك كم كلام مغنا عاصمة ده وعاصمة دي الصوماليات، عاصمة ده اللي بعد وهبلة ضد كوا ولا على ضد كوا مسلمين، الصومالي وحبك كم كلام مغنا هدوري، وضد كسيدة أتشهيني في رحت، أضيق شو واحد ودين لهي. حسن وحو أها نكي معان قد أجيلا كو قلنا هي نانت وكي لها والله نقن مرنايو يوها يوها هاي إلها نانت وكي يا الله نقن نكي لها يجيلا كو قلنا هي بوها وين قرت نكي وحو أها مقرنا يساي سوب حين هي لها كوفوري عاصمة أنا قالي وين قرت تتكن مركا وحن يا برحيا حسن سياسي حسن وكلها برحيا ومد الصومالي وحبو مد حيا وين قرت ومد الصومالي در يا دارود بلاها تشرويني يوني منك اللي يراهدو ما يا محاتري وحبو مد حيا يسكو هايستان مجر حسن وكلو كورسدونا ومباده طلع ايه هي ومباده هي طلع ايه هي دوتكو مركا ما دام ينكي مدحوينها واسيو طلع ايه ليه هي هاد دوكي قرق يا قادنا ويردي ويردي دوت ما هادو عاد فتبا قادس عاد فتبا قادس هي مرك هرت حسن ومدى الصومالية ده حكومة ده جد بكورة جد بكورة لكن هل إيجاقر هي واحد بدنه كويري هي يا يدخل مدى الصومالية أركان هي حسن الشيخ محمود هل كان لوجب بتبادل بكوشي ومدى الصومالية هي هل كان حسن الشيخ محمود لوجب بتبادل بكوشي هي حسن الشيخ محمود هذو هالها دكتاتور يبدي سوحة فشلية كوشي هي حالي بالك اللي له هذو يا أخي والله قدر يكون فرنسا بس حاجة مايا حبيبة هيسي ما قانا بهاش عصر هي وحالي هي وحالي هي ايه بالك اللي ده هذا داوسك قروح ديسة أصبر إنه قروح بذي مركو قاعد سوء عجبية بقى مال دول شو ليه بالك دول شيء مبارك دل دول الكبارك ونح مارك لقنت بوسك تشبين هي حاسس الشيخ محمد أني كوبي هي ثارو أقان إلهي خلق إم بقى جي قاني يسياسيين تلا دغماي وين قرت قف أجنبي حسن شيخ محمود أوجت العسل هذول هو واحد شوتي أوجت العسل منها سكية يا صومالي إلا صومالي دو وضع سكية صومالي دو وضع سكية وحنا كم كلامه وإسلام وصومالي وودني وسكودي وسكودك وسكودك وحنا كلام ده هي مجهول وصومالي وصومالي ها حسن شيخ محمود وح سكية أوجت درد مجرم مجهول حرام بكتها هذا كعجل هذا كعجل حسن مركا لا بحار يا يونا ولا على يجوه ينبه أحمد مذوق صويا مفرده
حتى حسن وحما بقبله إذا ما مكور رصنا يا بيله ساء ماشي اللي ده هذو مكور رصنا يا ماشي بلدوجلي بلدوجلي مكور رصنا يا مركه هوش رماته حسن وحولي ذلك قال لا سه قل هذيك لو حك كي ما ده هدو محكمة تيجي ما كوجينينا غالهم كا جوزين غالهم كا جوزين سكاجي سكاجي ما كان سي هلك وانقرت مركه أبو حولي بعشرة وتعسية ماشي الجيني ساء جيي وانقرت حسن مركه واسكية ريح كوني هي شش يا كالكال مركب وحويان هوشيسو ما صعانيس الصومالي وحوش شلي ديدنا ممثل الدين بمانتل الديدة يهي ما صعانيسو برامش بعثت سوق قبل لي برامش كا حلا سيش الجري مال فوقنا جارسية دي حول هوش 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 حول عضب بس عضب وين إيش بيش سوى الوهايا مثل كله برامش كفانه يحلا دي توبيا كان ضمبه أيه سوى الوقادري أيه سوى الوقادري إنت هنا ديدو ما وكل بدورنا متكمل ده ما الحين كده كنا سيدا يلا بتقلي